الله وبركاته. أنا عبد الله على حاشي، أنا وكيل كدحلتوي ذريع على حاشي، waxaan maanta rabaa in aan la garnaqsado laba qofood oo xil u haya dowladda oo la kala yiraa wasiir Maryan Aweys oo wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha iyo agaasimaha guud oo loo yaqaan Dhagaxtuur Maxamed Ismaan. waxaa jirta in aniga dhul aabahay uu leeyahay oo hodan ku yaal laanta Oktoobar oo iskooska Banaadir agtiisa ayaa waxay ku habsaday dad shacab ah muddo 12 sano haystay. dadkii markaan dhulka ku qabsanay oo aan isdacweynay ayaa waxay la soo baxeen waraaqado lahaanshaha ay leeyihiin dhulkan waa iibsanay. waraaqadii lahaanshaha markii la yiri ha loo geeyo Notaay Xasan Cadafiqi waxaa la soo cadeeyo reer Alxaashi iyo reerkan sheeganaya dhulka cidii iska leh. markii la isku ogaa notaayaha in la aadana halkaa intay ka laabteen ay wax isku sii daayeen wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha. Maryan iyo Dhagaxtuur loo tagay waxaa lala galay heshiis liis ah ama kira ah oo muddo dheer soconaya oo bishii $100 ah. dhul baraaka abdhow ku yaala $100 laguma kireeyo iska badaa degmada Hodan. heshiiskaasna ayay la yimaadeen oo yiraahdeen annaga kireystaan nahay lahaansho ma lihin dhulkan reerka kuma haysano kireystaan nahay. in ay lahaansho sheegteenna markhaatideeda lahayaa xafiis dowladeed bay ku sheegteen. arrintii maxkamad bay tagtay oo marka hore waxaa isdacweeyey annaga iyo ku habsadayaashii. warqadaha kirada markii la soo baxeenna annaga iyo wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ayaa maxkamadda isla fuulna ayaga meesha waa ka baxeen. wasaaraddii meeshii la rabay inay caddeyso warqadihii lahaanshaha dhulka ay ku yeelatay ku ijaartay way keeni weysay. ka badan 4 fadhi waxaan jeclaa 5 fadhi oo maxkamadda ah oo dhowr bilooda markii lasku soo noqnoqday oo la dooday garsoorihii ayaa go'aan gaaray. go'aankaas wuxuu noqday sida tan: dhulka waxaa loo xukumay Cali Xaashi Cilmi Barre dhaxaltooyadiisa, waxaana la xukumay dhulkaas inuusan ahayn dhul dowladeed. warqadii xukunka markay gaartay wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, Maryan iyo Dhagaxtuur iyo agaasimayaal waax shir baa la iskugu tegay oo waxaa laga shiray arrintaa waxay ka sameyn lahayd. markay ay shireen agaasimayaashii waax qaarkood shirka waa iskaga baxeen oo arrintii baa untama weysay. kuwa yaryar iyo ayagiibaa waxay soo go'aamiyeen oo fariin noo soo direen in haddii aan bixino lacagihii qarashkaa laga qabay dadkaas aan u celino oo lacago fara badan oo 100 kun la sheegaya aan u celino inay dadkii dhulka ay ka kacayaan. marka anigu hadda waxaan dacwad ka ahay maxkamadda intay socotay. Dhagaxtuur iyo Maryan waxay maxkamadda keeneen waraaqado been abuura oo falsification ah. waraaqadaas been abuur inay yihiin caddeyn baan u hayaa iska oran maayo. waxaan rabaa kiiska madani buu ahay, xukunkii waa dhacay, annagu noo dhacay. hadda kiis benaal ah inaan galno oo aan dacweynayno waraaqadaha falsificationka dadka maxkamadda sharafta la keenay. kiiska benaal isku bedelayaa. marka waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaaraha oo hadda golaha ku mashquulsan golaha wasiirada inuu soo dhiso inuu ka feejignaado dad duran ama far ku godan tahay oo arrin benaala lagu haysto oo wasiir iyo agaasimo guudba aan muxuu ahaa u ka fiirsada magacaabistooda iyo xil u dhiibistoodaba. taas aan ku talin lahay. waxaan dadweynaha u sheegayaa oo yaab leh oo aan rabaa inaan la qaybsado dadweynaha. dowladdu markay xukun gaarto waxa dhibaato ka keena ama maxkamad markay xukun gaarto fulinteeda waxa la isku qabsado oo ay u fuli waaya xukunka. marka arrintaas tashi badan laga sameeyo, dowladda naftigeeda isku noqoto oo hay'adda fulinta iyo hay'adda go'aaminaysa xukunka inay wada xiriiraan oo wada shaqeeyaan oo wax wada qabtaan. saasaan ku talinahay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.